magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ku soo kordhaya dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah dilalkan ayaa walaac badan waxa ay ku abuureen shacabka ku nool magaalada muqdisho dilalka qaar kood waxa ku lug leh ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya dilkii ugu dambeeyay goor si hore si xalay ah ayaa magaalada muqdisho waxa loo geystay nin bajaaj la ahaa oo markaasii baran uu dhaxmaray sida la sheegay askari ka tirsanaa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya weli tallaabo weyn cad oo muuqda ma aysan ka qaadin dilalkan ku soo kordhay magaalada Muqdisho kuwaas oo walaac xor leh ku abuureen shacabka ku nool magaalada Muqdisho dad badan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay in dawladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin ay ku jireen kareyso dilalka xargaha goostay ee ka jira magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay dhowr dilal ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho mana jirin shakhsiyaad markaasi loo soo xiray afiyan uu hadlay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay socdaan baaritaano la xiriira sidii markaasi gacanta lagu soo dhigi lahaa dadka lagu eedeenayo inay dilalkan magaalada Muqdisho ay ka geysteen kororka ku yimid dilalka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kordheen bilihii la soo dhaafay taas oo la sheegayo inay keeni karto ammaan darro xoogan meelaha ugu badan ay ka dhacayeen dilalkan oo ah magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadweynaha magaalada ay sheegayaan in haddii aan waxba laga qaban dhibaatooyinka dilalkan ay keeni karto in markaasi shacabka magaalada Muqdisho oo hadda farta wadnaha ku hayo ay soo wajahdo ammaan darro aad u xoogan si kastaba qaboojiyaasha isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa ku jira dad aad u fara badan oo markaasi lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho kuwaas oo ehladooda ay sheegayaan in tallaagada aysan ka saari doonin meeladka maadaama weli dadkaasi cadaalad aan la helin qoraallo badan oo ay sameeyeen sharci yaqaanada waxay sheegayaan in arrintan sabab ay u tahay iyadoo aan la dadejinin kiisaska la xiriira dilalka ay geysanayaan dadka rayidka ah goorsi hore si qoraal bartiisa facebook soo dhigay sharci yaqaan dudaaye waxa uu ku eedeeyay xiriiralinta in markaasi sabab ay u yihiin inay kordhaan dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in haddii la qaadi lahaa ficil taas ay yareyn karaysay in markaasi dadku baaqdin xoogan ay muujiyaan isla markaana ay yareyn kartay in markaasi dilalka ay ka dhacaan magaalada Muqdisho laakiin waxa uu sheegay in kiisaska dilalka rayidka ay geystaan laga dhaqaajinaynin xafiiska xeeraalinta dowladda federaalka Soomaaliya.